أقار كميدا إرغوين كي كقيب قلا يا شركة دبوش سينتا أجبوين كا كفر مي مقالا دا مقدشو أيا وحا أي دليل أجيدين هنان كا لو سميي شركة سي أما اللي سيقول دبريدي عبد القادر علي حسين كرنتو أيا وركان كسو دري مقالا دا مقدشو كدب شير جرايد واي مقالا دا مقدشو كو قبتان قار كميدا إرغوين كي كقيب قلا يا شركة دبوش سينتا جبوين كا وها حبنه متلي بيلها دريد ويوغو شاقي إنا يساقب بحين شركة أيا وحا يكور بحين سببه أي شركة وغسوا بحين وكوان قار كامي دير قوينكي شركة دبوشي سينت جبوينكا وكور بحين أيا سببها كيناي إنا يساقسوا بحان شركة ساكي مركي آن بحني أو آن تقني ماشا وحا نوصوا بحدي شير سوماليات إنو ماشا كجرين وماشا أي كشرايان لبا بيلود أو سوماليات waa isee ka jirin dan Soomaaliyeed ee shir dib u heshiisina Soomaaliyeed inay iska jiraan markaan aragnay waan ka soo baxnay shirki ee dadkii uu qusayaan oo soo tagnay oo ahaa daarood iyo hawiye warqadii jadwalkan sidaas ku qorneyd shirki cinwaankiisina sidaas uu ahaa anagu markaa waan ka soo baxnay ee wax dan oo hadda loogu jirana ma leh ee anaga meesha waa tagnay ورقد وتوان أخرني ودولد إسوس صارتي شركة سيدا معناها ده هن لوف رايو دتك كوي يالو أما أجانب هن لغدان أما الصومالي هن لغدان ما إيش أصلا عمر حموقان واحد بيش الدراء عمر حموقان وايو الصومالي وحقو قيم ستوا قبيل إيه حق در هذا يدلن كافرها بدن عي waxaanu isla garanay in aanu ka soo baxno shirka iluu noqdo shir Soomaali ay isugu timid waxna ay ku qaybsanayso ku simanto taladiisa iyo arbiisa ay ka simanto iluu noqdo in aanu ka banaanka oga baxno oo aynan ku noqonin baan ku talagalnay marka sidaa darteed shirku sidaas aan uga soo baxnay kuna noqon meeyno iluu shir Soomaaliyeed noqdo oo dadka uu u sinaado dadka uu u sinaado waxaan kala oo baaqan dirayaa waxa uu yahay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ee metela beesha tireed iyo dhammaan cidda xil u haysa haday tahay golaha wasiirada ciddii ugu jirta iyo cid kasta oo mas-uuliyad ugu haysa sida salaadiintu tilmaameen afartan iyo sideed saac gudahood inaan insha allahu tacaala qaraar gaarno ayaan rajaynaynaa iyagana waa amar annaga keenay dowladda annaga dhisnay xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan cid kasta oo madax ka ah dhammaan annaga keenay annaga dhaqankoodii annaga amarna waxaan amar buuxa ku siinaynaa saacadaha la qabtay inay yimaadaan oo aan ka wada tashanno dhinaca kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya siyaasiyiin iyo wax garad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaliileen qaabka loo soo xulay xubnaha ergooyinka ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta jubooyinka ee si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho waxayna kulanka ka soo saareen war saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay ku dhaliileen shirka dib u heshiisiinta jubooyinka waxay ahayd jubooyinka inaan u nahay dad deegaanka mar hadan deegaanka u nahay xisaabti aan ku nahay cid qaadan karta iyo cid u diinina nimo jirjeeda ku awrin ayada yaraan runaa inay nagu sii socon waxaan leenahay marka dadku wax aqoonayaan way maqlayaan codkanaga waxaan leenahay dadku wax ka maqan yihiinna way maqlayaan codkanaga inaan aanu iga soo tegin taasina waa kalsoonida aan shacabku u gudbinayno dadku wax qaybinana aan leenahay carki dadkaas ma lumo u kalsoomina waxaan leenahay marka horeyaal waxaan u baahan nahay waa inaan isla garanaa waa cadaalad midnimo nabad dowladu waay wayna jirtaa waa bilaaban tahay aan toosino khaladka dhacay yaanaan khaladku sixin waxaan rabnaa inaan idaa war waa khalad ee halaga leexdo
بيش أبدي روحي عدين هي سكن أي قاعدة عدي شركة مشاريع لفوق لوف ولا بيع زمالي أبيع بقى هذا جبوين ما دام وصفوا ماني سفوق شغلة لما بيش روحي عدين هي سكن قاعدة حكومة وما مشي قايمين في الكوين كمشاريع إن أي كتير يعني شركة أنا لو مري قاعدة بحلو قايمين شيء بدك تجمع بقى هذا جبوين كم سيدا باعتشوني جوبا بشيماني بوسكا بوسكا سيدا فرلو قبطي فكا ديغن قبطة جبولينكا يو اين كنو قبطوكا سيدا بيش واحد قوصتين ايسان اقوانسان دولين وحي متيجو احنا قصو مع شركاس انتا لغاسا حيو شعيادا يمدامك اوود قيبسي الشركة عبدالغادر علي حسين كورنتو سومالي چانل مغالا دو مقدشو